labaatankii Julaay bishan ay ku guday jirnaa ayaa waxaa loo doortay Boris Johnson hoggaamiyaha baarlamaanka UK. Haddaba doorashada hoggaamiyahan cusub ee baarlamaanka UK ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay hoggaamiyeyaasha caalamka qaarkood. Haddaba saacada ka hor waxaa hoggaamiyeyaashaas qayb ka noqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay afka shacabka reer Soomaaliland iyo xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay hoggaamiyaha cusub ee baarlamaanka UK loo doortay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waanu soo dhaweynaa ra'iisul wasaare kasta oo loo doorto baarlamaanka Ingiriiska, waliba gaar ahaan haddii Boris Johnson loo doorto hoggaamiyaha UK. Waynoo wanaagsan tahay oo kuwo kale way nooga fiican tahay, waayo waa mid shaqsi ahaan isagu taageera jiritaanka Soomaaliland. Asxaabtiisa inta badan waa isnaqaanaa, inta badanna waa inoo yimaadeen. Waxaan leeyahay hambal iyo markuu codka xire ay dhammaato.